السلام عليكم اسحاب تقييمها قدم عاون نقرا النقطه بيكوز سبب اودت ها يا لايف ات سبب اودت حوجه وحنا قلدنا سمتين او دين عفون كا نقرا النقطه ان اسحاب تقييمها قدم وكخر غوردون سو دواده اول وحنا لي امده الصومالي قعم فرق سو برامج غوردون وعاوا او تلقلنا هبليدي ان شاء الله ان انت كو غوليستي سو دواده سو دواده سو دواده asxaabtu ka googo'ayeen waxaan leeyahay dib ugu soo noqda eenu ahanay faysa gacmo far ku soo dhawaada dadkaygu idin jecelnahay waqtiga idin wacnaado habeen wacnaa wanaagsan caawana waxaan noo shidan heesti aamina dhol aamina cumar ilaahay caafimaad badan allah siiyo waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo gabadha walaashiina oo xanuunsan iyadana inaad maaragtay ayaan dhawayd tan clip duubay barnaamij gurdoon oo ku soo qaadanaya أمين ونجعلها وقبر ولا شيء وفنان قالية مركز سبحان كلي بدأ نكون داون عن سابرين صدوا باي معان يشين أحمد كلي نكون داونا فري فيلمان تو فنانين تين قالية عدكو دو معان فري مركز حنو صدان حوغا وكي رقابنا مركز حوغا تاسنا مركز هيرين إنا وحا سمينا كوس هسي هذا الشدن إنا ما شاء الله واكا دفو فري ومبيني مكب بحنين يا مركو حيدين لا يا عملنا صراحة سوستة ولا شيء قعمها فرة إن ما هي هي ذي إن بليز خوف كل عقود دراي أنا خوفي وجود ليبن بكون صد واحد جر العقب بدن ومكان إلا صاد دري إن لما هي اللي أنت لف لا يا إن عملنا إن ما هي هي ذي واحد الله هنا العقاد وجر قفرن وحنوصن وإلا أفر ويجس بتال كجرته والعقة هي ذي إن نحدا لوفر ليستي وكحمة والله هذا أروح معي إن وحر برامش قار أني فاسين أوصل قلنا وأنا أوصل قلنا بليز دتك بس أبي ذكر راس قرينا أكون كوس توصل لو بشبه عمنا بكون صف حنو سوا إذا ما هذا كرتو إن عد كذا مسوي دي من كرت لكن ضد بك مسؤولة إن أيوه هر السابرين يوم حي دتك لو إذا نسحبت ذي في ملكة وحن لي هالسابرين أدري إلها جرا كاسية باي سودو إن عمنا كود ذا لعجه هذا ستريت هلاو كود رو وحن استلبا أكون نيشن وايت يذهب شيل please and please gabadha lagu dadaalo sidaan u daweysano habeen wacan oo wanaagsan soo dhawaada caa waxa ku soo dhawaanaysa barnaamij burdon idin hambalyo iyo guurkii hayfays assalamu alaykum asxaabta qaaliga aan meel kasta joogtaan horta waxaan leeyahay assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh thank you sabrina by sodo waa marka iyo barnaamijkeeni burdon han shafti wixii taska saaya saaya علاد فرسمي درتي بان كلا أصو داهني إن عاوة برنامج كنت كساب سنة رنتي وبرنامج آدو قيمة لعاوة إن عاوة وهم باليو إن داحان ويجيسين أما بددكو إلا هايين ليا قولي سي أوكي وحين سيدا كل قولة سعطان با إن لوي تمقف أو هوري با قولي سي راوند كي هوري يا أسحاب تولا إن راوند كي لبعض هدا إن محيميتو إن هالقب با إمكا صوفار قولي سي داد كلا ناتشد كي كسو تران إن مركا رنتي أنا قو آد بانو فرحسانا هاي وحين نوت هاي نقا قول بي نوت هاي يا فرحاد إن ما تقانا لبقف أو ماركتي إن كمي دا إن جوردون أما بدك أو مارك كحر برنامج كرونتي عاوة كقول استي إن محيها تو برنامج ك جور كده إن شاء الله إن ما الموجود هذا أما بتدبات جوده هذا وبيع دونه إن عاوة وحين تلفونه كل مرة بنا إن أنا عادو قبلنا عاوة هم باليدي إن حاشي هي سامي سيمن حاشي وتوقع تاينا هي سامي سيمن ونروبي توقتا قبل دليل برامج كحر كسوة عدا حاشي مسجر فائسة عاو واتساب كي متشرو لكن وحنا نغا سوي كرتا مسجر كا توصل كورا هذلينا ولا عاو وا همباليو قف كي ربا انو همباليايو ام با تليفون كلا قبني لكن وحن رجينينا او ماركتي ان رجينينا دتك او ان هدينا مقليان لمانها او كو قوليستي
إن محيه تو إن إني ما ركتي إن شاء الله ما المبدي هيد أما تدبات بده هيد بأروس كده كل عدونا نوروبي إن إني نسوع عن دتك برنامج كقريب جلس سيد عادي قارو حليه لابليس تلفون هذا هلاو يرى دافع وحسو جرينا والله ما نها برنامج ككحران حاشي iyo maxay hayto saamiya siman oo noorobi joogto oo caawa aan rajaynayno inay nasoo wacaan maxay baa qosodo qayo dalyaro badan baa runtii raba inay barnaamijka soo qayb galaan in caato waxaan dhihi lahaa caato in taleefanka wax yar u yara suugulaalo in maxay hayto in barnaamijka caawa hanbaliyo in qof kasta emailka oo gurdon 70 @sodowalaalo gmail.com ba kulli maxay hayto ku soo dhiibaysan codsigiina sida markasta ba wala socotaan waxa laga yaabaa bogga hadda hana aan ka soo galeeyna inaan qoraal badan aan ku qorweynay sababtu ay tahay in ilaa 15 daqiiqo ugu dambeeyay ama 20 daqiiqo ugu dambeeyay waxa dhacday in maxay hayto cilad farsameed baan ugu dhacday markaa waxaan diidiray dad badan runtii sugaayay oo barnaamijka u bartay in maaragtay in ay ka qayb galaan in maaragtay ay noomalayaan in maaragtay aan yaani caawana sugeen markaa in hadii in maxay hayto kale caawa hambalyo anu markaa anigu faayisa caawila waxaan u hambalyeeyay xaashi oo jooga China iyo Samir Siman oo Nairobi joogta oo ku guuleystay in maxay hayto runtii muddo waliba aad u gaaban 3 bilood gudaheed waa dadku ku nasiib fiicnaaya masha Allah 3 bilood gudaheed bay ku guuleysteen inaan kaas xaashi iyo Samir Siman in sida markaa roo sheegay waxa weeyaan dadku way kala horeeyaan in qofku haduu codsigiisa markuu soo dhiibto qofku soo dalbadana ay noqdo in ma taqaana waafiyo qofka kale umbu maarti guuleysan kara maaha cusbaan soo dhiibtay ina isla markiiba la helayo qofkii ama la maanahaygi taqtaan bi qaadata waxa laga yaabo qofkii xitaa maaragtay in qofka soo cusatay inaan lagu helin baa dhici karta marka horta caawa barnaamijku waa hambalyo marka mar kale waxaan u hambalyeynaynaa xaashi iyo saamiya in hadii ayna maqlayaan waxaan dhihi lahaa hadii la soo wici karaan maxay hayto saamiya iyo xaashi inay nasoo wacaan runtii waan jeclaan lahayn inaan codkooda maqalno guurka lagu nagaado waxa waaye inuu qofka samreen samaha dee way samreen dadkaas way samreen in badan ay samreen waan isfahmeen waana u fududaatay muddo runtii 3 bilood gudaheed calafkana waa meel buurta iska jira oo qof kasta isaga og waqti calafkiisu maaratay meeshu gaadhayo marka dhammaan asxaabta barnaamijka guurdoon ku xun horta waxaanu leenahay salaan kashkay laabta ka soo goday haddana hayn iga faysa cawir iyo hana saalax ba waxa leeyahay barnaamijka qalbi furan ku soo dhawaada in cusidiinina ha u maleenina in maartay aan ilaawin waa sida loo kala horeeyo waa sida maartay arintu qof kasta tiisa u fududaato dadkii doonaya inay soo wactamaana messengerka ka soo wactama because they want dad badan baa wax yarba guurdoon in ay si gaar ah noolo soo la xiriiraan because wasab ka caawa ma jiro shaaniskana hala siiyo arooska iyo aroosada please intay soo wacta dadku waa inay soo wactama iyagana insha allah taala wax ma siina laba qof ha adlisti few people baan siinayna inay hadda aan ka qabanayna telefoonka haddii messengerkayga la soo wacayo wasab ka caawa xor yahay kabacdina waxaan rabnaa inay aroosku ay soo galaan oo maaragtay iyaguna ay dareenkooda runtii ay muujiyaan aroosada ha soo galaan laakiin shacabkana jaana siiyo insha allah taala waa qaban kara telefoonada hadda laba telefoon ma qabanayna wixii su'aal qaba in hayd walaalyaalo in dadkii soo wacayo jecel oo rabay inay wax dhis in way idin duceena qeyr lahayd in siiyo in ka faa'iisiga soo waca ama dadkayga waxa jecel lahayd marka in si private inaan wada hadalno qofkii private ay rabo in Cashaluul Umar kulli waxa lahayd soo dhawaada in Cabdiraxmaan Anfa Sabrin Ahmed habeen wacno wanaagsan barnaamijka Gurdoon wax waa hadii loo samro asxaabay oo waqti la geliyo adduunka degdeg ma fiicno in qof walba calafkiisu helay guurkan sidiisaba inay jaamac soo dhawo guurka sidiisaba wuxuu u baahan samir in wiilkan in gabadha hadda idin kaga sheekeyna in muddo ku jireen runtii 3 months iyo oba in wayna samreen waxaan waa wax ilaahay qadaray marka waxaan leeyahay walaal macaan soo dhawaada iska samra in isii inta idin fadhina anaga idin saaj garaynayno dadaa guursataan gaar iska tantee laga helaa idinka nasiib wax ku soo aad waqtiyadii barnaamijka guurdoon la furay ay qof walba gurigiisa jooga soo gurigiisa jooga uu dooranay gabadhu raba gab wiilkana gabadhana wiilka ay rabto yacni waa horumar la gaaray waa nasiib waa jaanis marka waxaan lay soo dhawaada Cashaluul sorry baay macaan uu naga gogaay dadka barnaamijka umarow abowow faa'iisa soo wacbow maxay ahayd faa'iisa keeda keyga caawa life looga jira soo dhawoodo gacmo furan waa cumar dadku ugu horeeyay barnaamijkana la furay
in dadka ku guuleystay waaye in stilna naga ma haraayo hambali uu asna iyo taageero buuxda ayuu markasta in Cumar uu noo hayaa asigii asxaabta kale oo ku guuleystay marka waxa idin leeyahay umadaydii soo dhawaada su'aal qaba Subeer in Ruqiyo wa alaykum salaam walaalay soo dhawaada in caa wax yar baa wax si naga noqday haddana waxa idin leeyahay gacan far ku soo dhawaada wixii soo wacta baa in ka soo wacta faa'iisa in messengerkeeda in habeen wacan oo wanaagsan mar labaad mar saddexaad shacabka Soomaaliga waxa xusuusinayaa in loo gurmado fanaanadeena qaaliga Amina Dool in please because ma rabo inaa loo inaa barnaamijka ugu faa'iideeyaan rabaa in qofku wax u diraayo in please ha ugu dira akoonka nationwide